بدا دبا حلوى عيا وبيه دادا باها لهاين او ان عندنا هنا لومي نعم نو دمبا مالمها السوشيال ميديا وحكي تاغنا فوق اد وفر بدن او كس ادن بدي لديبي هذا دات كما اوغا ميسي بدا كتالو وان وريسن دونا وحن كم وريسن دونا بدا لديبال كي كتالو ولي بعدو ايغون اقون ولهين وما سنتي سو دواد والله ان انت اسو اكو حما صراحه وايو سومالان انت بد معنا او دنهد لو فيرسته سببته تهي سومالي ادال دهو بداس دم اجرته سومال معنا انا لتوبيا لسيو سببته تهي ايتوبيا ما انت بد مركالسي حك رادنا يا متخانا انا لو اخون صدو سومالي لان سببته تهي اخون سياس بس هيك رادنا يا مصلحه وجيدان مرك شعبك سومالي فاذا دم اجرته هذه خسارة أخو خبنا تاسع هذه بدل الإي بي هذا هو حماه بدل الإي بي مقالة ذيك وطالع بدل الإي بي والله مقالة مشي كري لكن وام مخل أنا خبرتك مخل ما فهمت مكوره لكن هذا هو حماه يعني إيه ولا الكسر ده كوبا تي في ورانا ده مقالة كوب الله بيو معلومة الميديا وحل سلد حمري بدل إل الإي بي مركار أنت معك هذا والله أنت سبحان الله يا بدل أولي بي وأنا خلط أي تهي بدل نوع عسكري صومالي أنا عسكري magaaga waxa abd الرحمن sheekh yusuf waaye een badas liibi anaga marne ma ogolaaneyno een ethiopia waana soo xad gudbaysa waana iska dhacnaa ethiopia ma fahmin waaye badda magaalada ma noo sheegi kartaa magaalada ay ku taalo wallahi badda een kulle meesha ku taalmaa laakin badda soomaalina iska leedahay taas aan ugu weynay dadka la diibay magaalada ma taqaan maya walaal ku soo dhawaa kubac tv oo wareen adoo magaalada ku bilaabayo maalmaha media waxa la isla dhexmaray badda een argeysa in ay diibeen badda ay diibeen oo Ethiopia ay siin arinta maxaa kala arintaas walaal ayaa u taala madaxda dalka u taala ayaga maanta naga baawr sareeyaan ayaga laga baahayaan inay soo adeeyaan waye badda ay diibeen halka ku taala walaal waxay ku taala Soomaaliland Soomaaliland badda magaceedii dekedda ma noo sheegi kartaa maay ay waq ma astaawreysi iyo goorna adoo magacaaga ku bilaabaya su'aasha waxay tahay badda maalmahan buuq uu ka taagnay oo la dhiibay maxaad arin oo ka leedahay oo ku darsanaysaa horta ugu horeyn waa maadsan tahay kubac tv waan ku dhowahay magacaygu waa Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed waxaana ku magac dheeraahay for tempo sida la yaqaano ama lay garasho og yahay intaas kadib waxaan ka leeyahay horta baddeena soomaaliyeed cid dhiibi karta ma lahan Ethiopiana daadansiga ay wado waxaan leeyahay xilli wuxuu ku soo toosay oo anaga u baahanahay xilli u baahan ku soo toobto ah anaga hadda waxaan laga qaaday hadii aan ahay dad Soomaaliyeed waxaan laga qaaday cunu qabateentii hubkeena saarnayd waxaan laga cafiyay deemihii xilli aan diyaarsanahay bay ku soo toosay Ethiopia waxa la yahay ha istaagina soo socda soo socda hor u soo socda magaalada badda ku taala la dhiibay badda Soomaaliyeed soo badda hadda la dhiibay berbero ku taala waxa ku taala berbero waa ku maasan tahay mudana fortem oo raisiga aan nasiis aad iyo aad sidoo kale bilaabaysay haye kowa tv yadii aan garow magaca muqtar maxamed abdi leere badal dii ma karas neeyo badal dii muuse bixi meel asaab yadii aan qaldantay soomaalina walaas muko walaas badas isku dhaafa haltaaga bikoomada soomaaliland in diiboon raali ma keenin muuse bixi isku dhaafa soo meel raayso madaxweyne asan shaaga digeeg lacal la soo ka dhawaaga ta diiban era ta muko walaan neeyo kase bad intee ka taal balad ma shee ka taal bad ma ka taal amina sayla ani ata idin rajaye kama santa wareysiga oo no sisya sayla idin ma soo barnaamijkeeda oo socdo macnaha international adduunka company oo waxa jira la maal gashto maalgashi yaa yiraahda hadda koor waxa dhacday dalka mareykanka 24 takadood in imaaraadka ay maal gashteen kadibna baarlamaanka kongreska iyo jamhuuriga dib ugu laabteen marka haday ay tahay in macnaa maalgashi ay tahay oo macnaa kreesi ay tahay oo muddo oo kreesi ah oo dhaqaale ay ku bixinayaan oo wax ka soo dagsanayaan taasi wax barbaleena ma laha laakiin haday iibsi tahay Soomaaliland iska dhaaf koofuranka yeeleen waye badalka ku taala liibi badda casaal yiraahda baddan ay taal magaalada ay ku taal noo sheeg badda la dhiibay badda hadda oo la isku haysta waa waxa waa berbera la yiraahda berbera miya ah waa kuma asta wareysiga maalinta anaga nin aqoonyahanaan laaliyo
ايوه سؤالك لحتى وي ودي كرتا دبي سف انا وفانسنا ايتوبيا ايتوبيا كليا ماهم ان لبدان ودان كي ايتوبيا وان دريمنا انا ما بربورين ما بابين انت وا كدقاله بدن هي انت وا كود بدن انت وا كبابليشن اي دد بدن هي مركه وهاو شيغنا نجسكا حنكا او حرانكا او ان ليرادو ابي احمد ابي احمد وهاو وا لوو ديغي aan umad Soomaaliyeed oo dhan way kacsanta xadaarad ahaan aan wax badan ay dareensan yihiin aan cadaawadii hore ee aabyaasheena iyo awyaasheena in difaaceen ba wiilaniga muuqato Soom waa gartay ee badal la diibay halkay ku taala walaal badaa Seela dhulkan Seela waa dhul Soomaaliyeed Soomaali waa shan oo arkaysa calankaas waa shanta xidig xidigta shan aan calanka Soomaaliya ay ka kooban tahay waa Djibouti wa Soomaal galbeed wa NFD wa Soomaalidan ma garatay ee wax Soomaaliland la yiraahdo ma jirto oo macnaa maamulka wax Soomaaliya dhulki Soomaaliya waa dhulki Soomaaliya Soomaaliland waa Soomaaliya dhul waa dhulki Soomaaliyeed markii la turjumo ee maamulkan oo Muusebiixi Muusebiixi waxa uu sheegaya Soomaaliya ayaa ka mid tahay waxa laga xukuma ee dalkan Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masuul ka ah iyo ra'iisul wasaaraha Xamse iyo baarlamaanka Muqdisho fadhiyo ayaa masuul ka ah marka shacabka la xukumaayo xuquuqdooda maalmo la raadiyaa taa tal ugu horeyn adoo magacaaga ku bilaabay arrinta badda Soomaaliya ee la dhiibay ama la kireeyay maxaad ka leedahay okay and wonder why in magacaygu way farax in raxaday in aadan ma santa kulli aniga badda in la dhiibo raali kama yihiin waa yahay maxaad kula talin lahayd maamulka Soomaaliland ama madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kale waxaan dhihi lahaa badan iib magasho wadankeena anaga iskale macallinta ku duugayaan laga dhiibinaan dhihi lahaa waa garta maxaad raacsiin lahayd inta okay waxaan raacsiin lahaa horta tidii dhaqanka hablaha waa ka sibanahay baranbaran rabaa inaan raacsiyo ka hadlaayo danta danteena dhulkeena waxaan ka wada hadlaayo and okay and codkiiga aad u xumaadan waxaan leeyahay la yaqaanin aad u maasantiin baraanbur ku saana ku bilaaban doonaa dalkeeno nabada wadaan kondaro fujirin oo misana dimutaatiyo doorashada lagaalo basiin ku dilaha cushirkaad oo insoo dagaan adibad maadeeno dalshiisheeya kama dageen ee waxaan sa ku dakeyn lahaa hadoo xadii wacnaayeed oo dalkan ku koraan dama hashad ku mari lahay ee diyaada iyo daqarkooda ay daafacaan lahayn ee daryeel isbitaal iyo hawooyin baan lahayn ee badadaba hal wacan iyo wabihi daadabaan lahayn oo inaan danaheena lumihin amanoo damba ee raggeenow nabada doono dagaal ka dhig adoo maasantahay intaas ka badan waa waxaan rabaa inaan ku raaciyo ee baraanburka maadaa sameeyey cadoweyn waxaan ku dhihi lahaa congratulation waxaad tahay abwaanad waxaan jeclaan lahaa inaad hore u sii socoto cadoweyn waa ku shaqaystay shaqadeeda waaye marka waxaan jeclaan lahaa inta qaan sintii kama na soo bandhigo mideeda kale tacan kugu sii daraya kolay ragga Soomaaliyeed dhaliila oo soo wada laakiin oo soo duubi doonaa marna barnaamijkan soo horistaagi doonaa markaan ka xigtay walaa arrintaas aad aan u xunahay badaas yacni hadda dhawaa la soo celshay waa ogeydeen oo Xasan Maxamuud aa soo celshay yacni maaragtay ninkaas Muuse Biixiina waxa waa falaada wadiya waqtigiisa dhamaaday qof rabta ma rabto yacni maaragtay waxa waa dagaal oo marow galsho waaye oo mashquulsho ilaa shay kursiga lagu heystaa dagaalka duu soo dhamaaya haddana badiyaan dhiibo dhawaaya kursigu soo ugu sii fadhiya horeba baddaas haddaa loo dagaalama waa la soo celshay yacni maarata dowlinimada hore namay gaadowsaa deynkii yaa la cafiya waa ku xumaay wadarja kumana kula kun sano u dhahaya deynka oo unukama la jirna u dhahaya hadda haddana badda Xasan Maxamuud soo celshay asiyaasi dhiibo marka aan kuukuun dheelna waa baddi hadda lasoo naqa oo leeyahay Ethiopia shaar la naqayna oo yacni maarata uu leeyahay walba inta haddana wuxuu leeyahay xaladan hadda waxaa laga wareysaaye Xasan Maxamuud badda la kaadli alay asuu leeyahay adoogi oo xamarka ah wuxuu leeyahay baddaanu soo faragala hadduu imaan karaa imaan xataa Xasan Maxamuud imaan xataa madaxweyne dhihima marka baddaas oo la qaato aad ugu xunahay niyo la riyoodo la seexda soo kama horeysa riyoodo se la seexda kama horeysa wax ka jira maladii maxaa leedahay dee 30 sano niga daa wareegaya marka hadda toos
أو جورين أنا كاسوس عنا بقى حاجة عادي أنا آه حاجة اللي كرينا وديدي سيلو كرينا أنا هذا شهادتك أنا داكو قبس ما تدي مو دب